sia bel suc, al cui io so guaio. هلا السلام عليكم. خد كاكا. حاجة كلا واتساب كاسو يعني. واتساب كاي واتساب كان كاسو يعني. واتساب كان كوي واتساب كده كل سفيع اللغة ما قليه. لكن واتساب كان يعني كبر ذي وربالسوجا وربالسوجا. وعباس كل علاقة ما برنامج كل ده رانا يا كلي وحويان. محمد يايو ما عرفت يسونا أيضا حقلة ما عرفت تببري وعنفرة وانيد المقشين دونا كل كا ما عرفت عنفري ويكتش التعدى على شو دش قيستي عشي عنفرت ما عرفت رب ومتى عنفرت وهاي دميين هرت وهاي دميين لكن انت هدي يانك جارينا انت هدي بانك جارينا بعد ريسو I'm for already half one of me. One Korea suga and Anakuso Korea suk, Anakuso Korea yes, Anakuso Korea suk, yes, yes, see what one Kalahagajin and Nikan Marcida or Sokamania, one Kuguhit Sina ya and Kolka ear see in your Wahirika, one Kalera Gajine. وحيري كاد وحير تلف ما تلف كي قادر تعطوه سومالي استيت وير است سومالي استيت هلا السلام عليكم هلا هذا ما يبغى هلا السلام عليكم عليكم السلام هلو وهذه يا بعد عاية خدك كحن ما قصة على مين ما قصة ها وان أنا وحد عنكم مغلا ها وكاير كوكايا لكن بالقصة أوكي هذا والله ملاي مغلا ملاي مغلا هذا ملاي مغلا سفيا عم بالو مغلا سفيا عم الوامر كوري أصحابته لما أنت ولياش وحاول يا أحمد ومرك وروح الربع ومض الصوماليات وحاولوا خلطيا ولا نهايا تكره واكين البابية تكره واكي ساين وسمة تكره واكي هالكاميرا تكره واكي ضد كين الله تكره واكي وحيسني هاي مركا أحمد دمام ضد كين الدعوان هيا وح الربع إن عن السوبر برنجو أحمره أو أنقرن هينو صح إيه الصومالي وحنا نشيل أي تكره هاي تكره إيه مار إنا سبب برجنا مركوري صح أون إسلام فهنو متكدم بعرس متك حقوق ذين أقول متكين أقولين إنا سلاك بجنا وناس عادي وحنا ويان ضد كميشة كتيرة إيه إنت أسيد جارسين دونا أبا نور بعصب أو كل جيا إنه حسابيو أو قيميو أو ميسان صارو أو كل أهدقنا كسو تشيدي على قبل كسو تشيدي أما ديجان كسو تشيدو إن أو قيميو عادي إذا تضع عصب أو ورايسان هيا هدو يري هاي ودل يري هاي أبي ورايسان هيا أولو يدون يا ورايسان هيا هو يدي ورايسان هيا قد كتاريخ هيا ورايسان هيا عادي وحاويان أحمدو أحماراً كورين هاي أحمارو قرنيار بمسلوك ميسين السي
أحمارة تالكاينا دكتو ويي أحمارو ما أي جرتو كونتان يصد لابا دقمو أو ديغاكو أها أوهوري ماركي لغا ريبو ما يلابا دقمو أو دقمو دا قراغادو إيا دقمو دا دقمو دا اللي يلاه قبل كالي دقمو قبل كالباوة اللي يلاه وحاويان قبل كالباوة دقمو دي بيسيه وانقوصو حسوسانه هاي ماركي لغا ريبو هاي وحاوي هل دبمه او ديغانكا او ينا رشاين ديارانا احمارادو ما يسيجن هودت ويا دقمه دا لبعضا يكون شيري هودت دقمه دا هودت يا دقمه دا كونا كادو مارك لغا ريب وهذا تين السوق كان عاي دقمه دا قربو دقمه دا السقاق دقمه دا بحوم دقمه دا اشعاء ايا رمان با وحاويان هل دقمه وهذا تين حيالاشا كيرو كعب بهايو geela qoraxda geela geedaha xiranka la soo hor jiray oo magaran asneef loo soo deey jiray magaalooyinku magaalo kasta inta jeeray guurtay hadda dagaysanaysan dadka degmooyinka ka soo jeedo degmeebel halkaas ku ool jirtay halkaas laga raray halkaas adana la geeyay hadana halkaas laga raray halkaas la geeyay يعني تاريخ ذا ديبو راح قد كي سميني ما تكريه بقى مثل مارو أحمار يا هاين نيكا آنكو أقربنا إتوبيان تاي أو حقوق ليه دهي أو مكران ساي الحوية إتوبيان نمدو إنكا حيث نيكا أقربنا واكي أحمار ويا نيكا وحوية قبل كستاء ديغان كالصومالي دا ديغن ربعين حقوق هلو أصلاً الله إنه حقوق كهلا ربا إنه وليبا كاسر أيام ربا واكي وأحمر ويان ما أحد تكره بريبا تكره إنه واستان ما تكره تكره إنه واستان ما قبر دار ما تكره إنه واستان أحمر سين إنه واستو صاروا أدل كبا أدل كبا يادسي صار تكره ما واحد يسي إلا تكره أرتد ما بدي بحال ويان مركا ما تكره مجلتو تكريه ديارات تكريه ساقعتي خوشيين مغالوين ومغالوين قوي ومغالوين قراعي حدي جرتو كمان تيقى قوحة داية او واحد دهدان مغالي هبلو روشيين ومغالي هبلو روشيين لما هلاي ان احمارة دي كان كتيرين تان احمارة دي كان كتبين احمارة دي ما اي جرتو بهجيت عن كلهين اي حقوق عن فضل تالك كلهين مجلتو هدي لغا تقوائيو دور قضي يدوح عمقنا الحين او شاح اس سينجرتي او يلي ده اقرمسا بالباب وحلي ده يشاح شاح سينجرتي هاي كومين اقلين مشار كومين اقلين بهجيت كومين اقلين وحبرشو كومين اقلين مواطن تاي كومين اقلين باسبور كومين اقلين عالم كومين اقلين متقامة بحوي دالك اينا الحكولي راي كومين اقلين اقلين وحبرتو Somali shirat bayli jirta shirta ba Somali shirat ambaal hay Somali ya katimid dagayso Somali ya katimid Ethiopia natid bulku waa dul Ethiopia laakiin aqsiba ku joogta ye ila hadda aamisada xmaar aad iyo ay markay sidaa tahay in xmaara halka haday tahay nolosha hay ee haday tahay ma taqaanay waxa weeye hay hatta nolosha tahay iyo hadda tahay ma taqaanay waxa weeyaan in ogolaanshaha inay ku ogoshahay ama magaranaysa Ethiopian inay ku ogoshahay iyo dhibaatooyinka ugu haystay markay ay ku cadahay hay hatta bank sheegayna nin walba oo magaranaysa comment ay ku soo xaday waayay tikreer ubeena hay tikreer waxay noo sameeyeen ala inno taagan ee kamaan taagan aha hay tikreeyo jooga yaa ma aqbalay sax waxa weeye constitutionka Ethiopia iyo federalismka ayaan ku cadnahay deegaan kamid ah sagaalka dowlad deegaan calan Soomaalida Ethiopia ka kooban tahay inaan nahay aad iyo waxa inno ogolaatay xuquuq inaan ku leenahay dalka Ethiopia oo Ethiopian nahay oo dhulka u balaaran leenahay oo dal deegaanka magaran sadadka saddexaad aan nahay
كان صدح تجيرو أو بهجيت كأبركتي أفرتن إيه أفرت بليون ما كل لغو ضرو لعنت تغيير سكتي معدا وحنا أفرتن أفر بليون أو قسمة ديجان كان هاي السجاسن يصدق الدماء كوبي الطاقم اسمه بالمجالة وحوي عرسين طابة هي مقرن سامشار كودة هي بهجيت كودة هي هرمك كودة هي لامي دودة هي وحيل هي عم تكلم كتير بين أوكي مسؤول على كي يقول جوز مركز ساس على كي يقول جوز على كي يقول جوز هلاو هاي مها أظن مها يرسو هاي دولة لو ده يو هالكيا أنا هتن من كن نكت مرتي بيلفتي نمك ما تكنا سبتون شيء تكلم ما يح آديات آديات هذه كان دوبك وطمعين احمر متقنى للدفاع ومتقنى احمر ولي انا واحد مسلسل سوق اليوم يستولى وبيعي هذه كان ما تشانس باي تشانس باي نو هيسن ما تشانس كان هيسن الى كفايه سن اسكو تشن انه هي مهمه لكن ما انت ان كرو اي بنير توبل انه حاجه كانت كتقال كان لو وانا سي تروي ما محاردي با لو دغالمي ودبنا لوو سوخليا بل ادويه الى داو damirkaas hal ku jira ilaa ma laaban ku dhari mannimankii wadanka horumar u diiday dadnimadii noo diiday ee ma aragtayna dulleystay iyo mustafa aqdar maanta leeyahay wiilal soomaali aan u diraya oo u dagaalamaya ma laaq ba aqli miya war wa penale kan kan qabri male aadiyad anu xabtigan dhigisan iyo xabash markan dhigisan iyo waxa ma taqaana waxaan waxa naf jamaal ka ukrayna sidaan leeyahay loo booliska maxaa ugu baaqaysa balukaadi loo booliska Soomaaliyeed ee maanta la rabay in halka naftooda lagu soo bixiyo maxaa ugu baaqaysa waxaan ugu baaqayaa in deegaankiina aad ilaashataan hantidiina iyo resourceyna aad ilaashataan waxa idin ka magalin kala qaad ma taqaana ahbaare ee deegaankiina iyo khayraadkiina iyo noloshiina ilaashada on sii wadahay waxa ku weeyaan tifreegu xuduud malihin adiga inaga ka badan Soomaali baan ka badan Soomaali baan ka dhulweyn waxa uu sokeysa almaata sokeysa almaata inta ino jirto waa garanaysan markay saas tahay waxa weeyaan een jigjiga tirreema degano godeyma degano qabridaar ma degano wajala ma degano ay shaxna degano لكن انت بحبشبا دقن او كوغو حيستا انت بحبشبا دقن او كوغو حيستا وحاويان احنا كوم اقلو او نوكينا الليلة كوم اقلو او ينا الحقوق تيغان كل هذا كوم اقلو وحاوي انسات اما تقانا بحاوي اتريفيشن دا حاج جركة حاويان احمارة ويان وربحن بان عبور ونحبك الجرين ونشال يونا مصطفى سين ويان مصطفى إيرانكو إيرانكا ليو بوليسكا أما إيرانكا قاركا دولة ديغان كصومالي قابكي لوصا آس آستي إيا عدي آس آستي إيا مقران سايو حاوي حاركي لغو آس آستي أما ندام شرعي لغو آس آستي إيا عدي سو بروسو إسكران إستي ووي إسكران هيان ووي إسوغيهين وبيبعتاد الله صومري إيا تايوغو صومرين ووي إسوغيهين آديا وحاوي تايم باي كبرايان
boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waxaan ku kalsoonahay ciidanka liibolis inuu gacmo furan kusoo dhaweynayo isbahaysiyada ama magaranaysaa waxaweye jabhadaha midoobay ee raadinaya xuquuqdii reer etoobiya oo dhan oo beherbeereb saboojka iyo waxaweyaan wadajirka etoobiya iyo xuquuqdii ay etoobiya qowmiyaduhu lahaayeen ee qowmiyad kasta calankeeda iyo nidaamkeeda iyo sharcigeeda iyo calankeeda iyo baarlamaankeeda ay xor u ahayd oo si wada jir ah u ridanayo in gacanta loo geliyo garanaysaayo ka dagaalamayaan in gacanta loo geliyo waxa weeye axmaaro ama andrinat wax la yidhaahdo ama wax la yidhaahdo mataqaanaa naftanya naftanya wax la yidhaahdo in gacanta loo geliyo ay ka dagaalamayaan inay gacmo furan ay kusoo dhaweeyaan boqolkiiba sagaashan iyo sagaal ayaan ku kalsoonahay waxa weeyaan xubnahan uu mustafar joogaha ka yahay ee waxa weeye ahaa baalashayaashii nairobi iyo waxa weeyaan dadkii geela ku raacayay ma garanaysaayo waxa weeye sacuudi carabiya iyo hudheelayaashii xamar ee ma garanaysaayo waxa weeye xamar ka yimid xubnahaasi aayar boorsooyinkooday qaadanayaan kolleya inta dembiilayaashaha interpolka iyo liistadooda waxay taallaa eribodada caalamka waana lasoo qaban ishiinaana idin macalin noqon doonta waxa weeyaan waxay oroma raadinaysaan raadinaynaa waxay beeshaangul raadinaysaan raadinaynaa oo gambeelle wuxuu raadinayaan raadinaynaa tigre waxay raadinayaan ma raadinaynaa waxa weeye qowmiyadaha etoobiya waxay raadinayaan ayaan raadinaynaa oon ka midaysannahay oo waxaan ilaalinaynaa calanka federaalka etoobiya calaamadaha waxyaabaha na midaynaya ee qodobka 39aad ka mid yahay ee gu'da calanka qaybta dhexe ee federaal tilmaamaysa iyo in aan ku midaysannahay qowmiyado isu yimid oo sagaal kilal deegaan intaas oo qowmiyadood ah iyo laba ismaamul meelo waxa weeye waxaan ku midaysannahay aan raadinayno waa intaa weeyaan waxa weeyaan ciidanka liibooliska waxaan ugu baaqayaa idinka oo ka dharagsan intaa aan sheegay iyo in ka badanba oona halkan kusoo koobi karin waxa weeyaan isbarbar dhiga axmaara iyo waxaad isbarbar dhigtaan adiga oo xor ah oo federaalnimadaada ilaashanaya oo isteetkaaga ilaashanaya oo waxa weeye degmooyinka aad haysato ee 93 degmaha in la ag sii samaysanaya oo shidaalkaaga ilaashanay shidaalka chinuhu u dhuuqo ee waxa weeye maari iyo china ay dhuuqayaan waxa weeye ma noqonaysa inay dhuuqayaan shidaalka waxaa iskale ummadda deegaanka soomaalidaas kale waxa weeyaan ayadaa maamuli waxa weeyaan nidaam sharci ah oo federaalism ah oo waxa weeyaan ku cad waxa weeyaan meel kasta sharci lagu cadeeyey oo intu federaalku yahay intuu deegaanku yahay iyo inta kudib ugu soo noqon doonta ku cad ayaa lagu salayn doonaa mana kara mari doonto marka waxa weeyaan xubno yar oo maxaan jecel ah oo nairobi baalashlayaashii nairobi iyo hudheelayaashii mataqaanaa waxa weeye xamar iyo kuwii geela ku raacayay magaranaysaa waxa weeye sacuudi carabiya ee diiljiraha ahaa ee waxa weeye jaahiriinta ahaa een waxba baranin een dhulkan aqoonin een dalkan aqoonin een xadadkiisa aqoonin ee waxa weeyaan keli aha dowladda deegaanka soomaalida oon maqlay meel hadda magaranaysaa waxa weeye arrinteedu ay iyagu go'aamin karaan ama dhinac axmaara ay hoosgeyn karaan oo ay magaranaysaa hoosgeyn karaan isaad iyo xadjirka axmaarada naftanya ay hoosgeyn karaan iyo beerdheer iyo goondar ma noqonayso iyo gojam ma noqonayso marka waxaan ugu baaqayaa ciidanka liibooliska ciidanka dowladda deegaanka soomaalida ha ku sugnaado gobolka city ha ku sugnaato gobolka faafan iyo magaranaysaa dhammaanba 11 gobol 93 degmo sargaal kasta oo ku sugan ama askari kasta oo ku sugan oo ka mid ah xoogga gaarka ah waxaan ogeysiinaynaa oon ugu baaqaynaa oon la socodsiinaynaa in ay soo socdaan qowmiyadihii etoobiya kuwaasoo sugahaya dhammaanba dalka etoobiya
xadkiisa gudihiisa iyo waxa weeye dembiilayaashana qabanhaya oo gacan bir ah ku qabanaya inay soo dhaweeyaan oo ay ka mid yihiin deegaanka soomaalida uu ka mid yahay hogaaminteedii ay ka mid tahay waxa weeye madaxweynihii dowladda deegaanka soomaalida xilligii lasoo weeraray waad ogeydeen ee sharci darada lagu soo weeraray waad ogeydeen ee hadda qaalitibuu ku xidhan yahay sharci daruu xidhan yahay waxa weeyaan ma jirto sharci xilka laga qaaday shantii sane ee lasoo doortay laba sano asagoo u dhiman tahay baa lagu soo weeraray dabaadaad qaalitibuu ku xidhan yahay sharci daro kuwa yimina sharci daray ku joogaan qori afki baa lagu keenay militari ilaalin ayaa la keenay militarigiina waad aragtaan in toban toban kun loo qabanhayo waxaa weeye militarigii dabaabaadka watay ee diyaaraad diyaaradaha watay ee taangiyada watay ee wax hubka waaweyn watay yaa lasoo jabiyey oo afka la mariyey oo maxaabiisa oo aad u jeedaan oo waxa weeyaan aad ka dhe kartaan social media iyo warbaahinta caalamka raaca warbaahinta caalamka ee reuters ka mid tahay ee c n a ka mid tahay ee aljazeera ay ka mid tahay ee b b c ay ka mid tahay internationalka ha raaca ha raacina feegaar xubnaha mataqaanaa meelo ay ku feegaarayaan facebook ay ku feegaarayaan ha raacina ee internationalka warbaahinta caalamiga ha raaca xaqiiq la raaca indhihiina idin macalin ah gabdho yaryar oo magaranaysaa umura ah oo adisababa laga qabtay waxa weeyaan oo umura ah oo caanuu kadii oo toban xubnood ah waxba yuuna facebook soo dhigdhigin waxba yuu nambaraantanada yuuna ku u qaybin ethiopia broadcast corporation iyoyuuna u qaybin s r t v s t v yuuna u qaybin waxa weeye dhabta dhabtay tagi hadduwaan soo dhaweynayna commandi bosti buuba nooga dhigay waxa weeye ha soo xidhiidhaan dadku dadku waxa weeye nambaraanta t v soo fadhiiso waxa weeyaan nambaraha soo xidhiiday waan soo xidhiidhayna maahane waan imaanaynaa sharciga aana la idin maray intiina dembiilayaasha sharciga idin la xisaabtami ninkii dembi geystay sharcigaa la xisaabtami liistigana gacanta lagu hayaa interpol baa gacanta ku haysta hay-adaha internationalka gacanta ku haya waxa weeyaan waxaana ugu weyn dembiile murtadka afka guduudan ee abiyuba ugu weyn aad iyo aad marka yatiimkiisa weeyaan meel kastaba ama deegaan kasta dembiilayaasha la shaqaynaya ee dembiyada galay waxa weeye liistigii ay soo saartay t d f iyo liistiyo kale oo deegaanada laga soo diyaariyaba way jiraan waxa weeye yayna idin galaafanin shacab weynaha iyo ciidanka liib booliska ah waa inaad hawsha qabtaan waa in aad gacmo fura ku soo dhaweysaan qowmiyadihii ethiopia beherbeher sabojkii iyo dhammaanba waxa weeye dadkii walaalaha ahaa ee la kala diray ee la isku diray ee qoomiyad qoomiyad u gudbigataysan jirin ee iswada cunaysa ee waxa weeye boqolaalka kun ee qof ay ku maqansa waxa weeyaan haraadsan yihiin ebajaysan yihiin ee ku go-doonsan yihiin ayaga oo gacmaha ishaysta oo beherbehera sabooj ah oo waxa weeyaan nin walba xuquuqdiisii gaar u leehay oo deegaankiisii gaar u leehay oo tii guudna aan ilaashanayno tiibaa soo socota gacmo furana lagu soo dhaweeyo ubaxa lagu soo dhaweeyo caleemo qoyana lagu soo dhaweeyo lama gabanayno oo lama gabanayno oo waxa weeyaan ama t d f ahaato t b l f ahaato ama o l a ha ahaato gacmo furan waxaan geel dhalay o l a iyo t b l f iyo t d f ugu lisayaa malayki iyo mugweyn iyo dhammaanba qoraxa waxa weeye koob iyo tobanka gobol ee deegaanka ee waxa weeyaan gobolkii xasiidlana xasiida uga guri gobolkii geel dhalaylana geel dhalay ugu lisi nagabweyn oo naqhelay baan magaranaysaa waxa weeyaan kusoo dalxiisinayaa ma anigaana iskaleh anigaa iskaleh xuduudihiisa sameeyey ciidanka sameeyey sharcigan iyo calankan iyo nidaamkan iyo kala dambeynta sameeyey wiil yar oo shalay xalana ka yimid iyo magaranaysa xamar ka yimid oo fawdaduu ku soo noolaa aan fawda kama dhigahayo mana noqonayso kana aqbali mayno waxaana weeyaan toddobaad ama wax ka yar baa ka dhiman ama waxa weeye hadday badato waa laba wiig arag kiilo yaa dhaantada lagu jebi maxuud waxaad arki doontaan arag kiilo oo lagu dhaantaynayo xafiiska
Ethiopia arad kilo ama kilometer 4 oo waxa weeye dhaantada lagu tuuban doona oo gacmaha isaysano walaalahan oromo walaalahan tigre walaalahan beeshan gurgumus gambeela dhamma oo meedhi la kala dilay oo gacmaha isaysta oo walaala ah oo wada dhaantaynayo wada heesaya yaa halka isoo iman kadibna waxa loo dhaanin deegaanadii marka soo dhaweeya telefoon lagu qoray magaran saayay wiilka yar ee tiifiga xalay la soo fariisiyay askariga ashaan aan ka soo qabanay mid qaamay waxa weeye ururkii al-Ittihaad ama waxaan jeedaa ii sheegay WSF waxa weeye ka soo xarooday sida nabadgelyada ku keenay ee qorigiisa aaglaha hadda store-ka ku xareysan yahay aan kanjaabeedka qori afjeexa oo bur aan aan u dhiibnay eenir shaqayso askari baa tahay sharcigii aan barnay dhaqan dhaqan celinay ee asagu afkiisa ka qirahaya qorigiisii intaan ka qaadnay qori kale aan u dhiibnay ad fiirsan kartaan wiilkaa yar beentiisa iyo waxa loo dhiibay warqada uu dhiibay mataqaanaa ee la xifdisiinayo labada maalmood la xifdisiinayo waxbaha dhegaysanina kitaab toban kitaab u maray analist ku kitaab u maray oo waxa weeye WSF ku kitaab u maray oo kum xaakim islaam ku kitaab u maray oo waxa weeyaan ciidanka Liibool ku kitaab u maray waxba wiilka yar ma taqaan barina waxa weeye dhaqan xalil yar baa lagu celin oo si fiican baa loo saxay shaqadiisa ku galaya wiilka yar waxba waa sakariye waxba ha feerina ninkan bidaar talayno qotay ee madaxa diiran waxa weeyaan xalan uu ka yimid xalane uu ka yimid fawdadii iyo qaraxii iyo dhibaatadii xamar ka jirtay iyo rabaatana inu ku abuuro mana noqonayso sharciyaa la marin doonaa halku abiyi gala ayuu gali doonaa wuxuu muto ayuu mudan doonaa dadkiibuu kala diray abiqabiil bii soogu diray waxa weeyaan axmaaru hooskeeya deegaankii baajeedkii deegaanku axmaaru ku dhacaa oo lagu quudiyaa marka waxay noqotay afar buu isku diray iyo deegaanka soomaalida isku dhuftay wiil yara waa sheeganayo mustafa la yidhaahdo dirdhaba jooga yaa xukumo jeediya oo waxa weeyaan siyaasadda ku milmay oo reerku ka soo jeeday ay khaatiyaan ka taagan yihiin yaa yidhaahda ka madaxweyne kuxigeen ka dhig kan ka dhig wasiir gobol ka dhig kan deegaanada maxaa 11 gobol gobol la hal wasiir u diiday gobollana 9 ma garanaya deegaanka ka kooban wuxuu yahay ma uu fahansano marka waxaan ku soo dhaweynayaa dadka kale ee ka qayb qaadan lahaa barnaamijka waan ku soo noqonayaa xataa axmed bashiir una aad baad umahadsan tahay inaan waqti dheer ka hadlo oon dadka la qaato mataqaanaa wixii maskaxdeyda ku jira aan la wadaago marka wabilaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu aad iyo aad baad umahadsan tahay waa mas-uul sare oo ma aragtay og dowladdii horena ka mid ahaa ogna say wax u jiraan xaaladda Ethiopia sinaba ugama qarsoono maaragtay wuu og yahay xoogaal buu yahay arrimaha socda xoogaal buu yahay baladregista kolka in la isfahamsiiyo yaa loo baahan yahay lo booliska dabka lagu gurayo maanta ee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu shiir waa ku salaamay adi iyo maarta xoogadaawadayaasha meesha ku jiraba inaan ka qayb qaato barnaamijka aan fikri ka dhaada insha allahu tacala rabaa ku socolo jarba soo wacdo saas ama kugu soo celiya waa nigu soo celinaya dadkay soo wacayo waqti yara siiya aadiyaad mahadsan insha allahu tacala waxa weeyaan insha allah hadii aanu ka hadalna maata xmaaradan iyo naftanyaa meesha haysta waxa weeyaan kolley maarata waxaweyaan sheekhu ninkii iga horreeyay waa dhammeeya hadalka laakiin waxyaa yar oo xagga cabdiilay ahunbaa maarata ninkaasi aan ku yaal durayaa inta kale maarata waxaweyan saxiixiisaaa barnaamijku cabdiilay maaha barnaamijku waxa weeyaan luw booliska soomaaliyeed ee dabka lagu sii gurayo new booliska soomaaliyeed iyo new booliska maarata oromo iyo new boolis kasta in maarata waxa weeyaan maarata qoomiyo lagu garaacaayay waxay noqonaysaa maarata sibaasi taas waa la garanaya inaan axmaaro waxa dhabad waa la garanaya iyo ali axmed hay hadda abi axmed iyo axmaaro waxay doonayaan inay sii maamulaan maba noqonaysa macnaha sharciga caalamiga xitaa ma dhigayo in maarata waxa maarata inta janasayd sameeyaan cidda maamul lahayeen garahaan bayna unoqonayna dee maxaa raymiga janasayd tigray baan ku samaynaa bay leedahay laakiin soomaali iyo oromana janasaydka ugu weyn baa ku dhici doona horta oromo aad bay u nacdaa maxaaradu kolka soomaali hadda axmaarada oromo maarata intuu tigray joogay oromo intay axmaaro ka nasatay intaasi ahay tigray intuu joogay axmaaro oromo aysan la arkin hadda intuu abi meesha joogo oromada waa lacayay wacayaan walagana adiga arka waxaga dhigaya 9 ka ila dilayaana maata maalin dhawatoo dambeysa intaasoo maata la dilay dola oo shaqin waliba
هاي كلك أم حام أنا أم حارة أنا جوا نو ولا لا تجربة نو ولا لا سوما dan tigre waaki marto xoya marto fiifina iyo marto xoya adama iyo no sameeyay ee tamar xoya laamiye dan marto xoya marto hadii aad ka baxdo boqo jaale ila aad soo aadno seexanay in aad seexanay soo marto xoya nadan tabeelina mar jubyar iyaga sameeyay wadanka iyaga no sameeyay luqad oromada ku barano maalmo ay ku waran jiray marka marto oromada ay ka hadlayaan luqadooda in marto xoya marto wax radio in ay jeegayaan soomaali laga hadlay luqad marto horeysa marto radio horeeyay marto oromada okay wadanka ibay noo dhiseen afkiini barta yidhaahdeen dhaqankiina ku ciyaaray yidhaahdeen tigray uu sameeyay waa la garanayaa laakiin aadi axmed hadda afar sano joogay wuxuu sameeyay iska baa wuxuu dareen mooyaan dad sheegay sababta ma jirto dadkan wax soo qoray committee soo qoraya warkana ayaan dadkan ma ogtahay kolka cagjaro cagjar wuxuu la kulmaa tv ga istaad buu la kulmaa lama kulma tv gaas waa tv waa tv tv sama hayn ka maarta maartay ahmaar buu hadda digdeen jooga ahmaar baa digdeen jooga hadda ahmaar oo wax weeye maartay jilaaya oo loo soo diray oo waxyaabo kale dhaleeyay oo maarta la jooga hadda maarta oo ma duwadan u dambeysay cagjar hay cagjar shaqo kale wadaa shaqo Soomaaliyeed ma hayo new police kan iyo waxyaabaha iyaga haaji tuuriya nimankani waa niman ka shaqeynaya inay maarta oo ahmaar difaacaan si ay Soomaalina ugu maaweeliyaan in tigray cadaw uu yahay oo dhaadhiciyaan shacabka warkaas ma jiree tigray waa walaalahayo oo maanta aad iyo aad baan tigray isu jecelahay tigray iyo oola waan soo dhaweynaynaa insha allahu tacaala haddana dabarasiin inay ku sugeysay xashar ku sugnaan maanta way dhaafeen waxa weeye maqad sababo waxa loo jiraa 400 kilometer waxaanu eegi doonaa insha allahu tacaala toobada soo socda maanta waxa weeye abi axmed oo maanta waxa weeye maanta sida la laadinayo insha allahu tacaala si jirida baa la qabtay aad iyo aad insha allahu taasa ilaahay ka rajaynaa abi axmed waa la qaban doonaa xeerkan waa la dul keenin doonaa abi axmed insha allahu taala maarta waxa weeye maarta fikriintaas aan ku soo koobay insha allahu taala dadku nasida haa maqlaan ninkan waxa weeye maarta waa murtad diin ma yaqaano aabihii buu dilay waa nin maarta waxa weeye axmaaroobay oo maarta waxa weeye maarta fikir axmaaro wata wali axmaaro xal jirka wata dadku sidaa haa fahmaan iyuna maarta waxa weeye dadka maarta qasin uu dadkan shacabku ka calayahay waxyaabahan uu iska hadlayaa kursigiisa ugu jooga axmaaro kursiga ugu jooga oromo ma jooga ninkan saa fahmaan waan ognahay taa amxaar inuu ninku waa amxaar baa laleeyahay waa eritrean baa laleeyahay ninkan axmaaro uu jooga qayro oo soo dhimatay walaalihii ahaa oo soo dhimatay oo 5,000 oo qayra ah soo dhimatay xukunkii ninkii ka dambeeyay iyo ninka kale maarta waxa weeye shaqada ay wada wadeen madaxweyne kuxigeenka uu ahaa waa kan xiray hadda tusaale ku qaadanaya dadka soomaaliyeed insha allahu tacala kulli ah soomaaliya ku hadlaya iyo oromada soomaaliya ku hadashada ninkan wuxuu sameeyay waa la garanayaa ninka maanta walaalkii loo xiriyo adiguna soo qoysay iyo intaa mooto aad iyo aad baad maadsanta walaalkii aad iyo aad baad maadsanta waa laga dhareegsan yahay abi axmed insha allahu tacala salaam abi axmed sheekadiisa waa laga dhareegsan yahay abi axmed wax weeyaan nin aan maaragta diin lahayn wa allah salaamu alaykum حق كلمة كان سوعة حق واد سوعة ده سو ما هين 59 وكادي 59 تلف وكادي اوكي هيا حق كلمة كان سوعة حق اسكدك دينا عنه وحبس اللي قاموا مغليين هاي هاي من حتى ماذا هاي اوي 59 اوي 50 بروح حنوام حتى لفهم ابي إلى الله السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته دمان أحمد بشير وقصامي يا أذكي يا دمان دقيستي أشياء أبداً برنامج كان بالرواء أنا قلنا عرفتي أنا واحد كقدر سدو barnaamij kulli aad u qiimo badan dad badan oo khiyaar ah oo aqoonyahana deegaanka in dhex jecla dhulka soomaalidu ka hayso ayaa ka hadlayay marka ana raayiga rabaa inaan kaga darso dadku raayi badan hadda uma sii baahno waxaa loo baahan yahay adiga gaar ahaan waxa kugu mahadcelinayaa dadaalkan aad wado ku aadan dadkan soomaalida ah mar dambe in aanan gacan gumaysti aynu hoos gelin waayagu waa waa loo soo weysaystay hadda in lagu tukan doono mooy laakiin hadda way amxaar way soo weysaysatay ma axmaaro banaankaas axmaaro waxma dhaban karto axmaaro way gabadhowda warkeedii tdf marka hore tdf ilaahay soomaalidu bixiyey maanta iyagu ilaahay mar laada soo aad iyo aad marka maanta xilligan aan taagannahay waa inaan ka faa'iidaysanaa soomaalidu waa inay ka faa'iidaysato soomaalidu weliba deegaanka joogta waa inay qoryahooda qaataan kuwa qurbaha jooga waa inay gudaha galaan hubkooda iyo wata ay gudaha galaan aad iyo aad kana garab dagaalamaan ciidamada tdf islaxada
iyo sharafta Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa maad diid ee qolo garab istaag sida dhowr jarjoorda hormad oo kale iyo qowmiyad hormad oo dhammaantood soo garab istaageen geesda afarta soo garab istaageen Soomaalidana sidoo kale loo baahan yahay waxyaabaha micno la'aanta ee lagu wareeyay canfari waxay isgarab taagtay naftadii isgarab taagtay maxaa la dhahay canfar way kala baxday anu inta aan soo wararka inta qaybtaan kaga hayo qaybta waxgaradka ah wax faansan iyagu aan mushaarkooda ku dagaalamaynin waxay garab taageen waxay garab yihiin geesiyada TDF-da diiday waxa la yiraahdo caalimadka Itoobiyada ama gumayskan waxa weeyaan xaq jirka ah ee raba inuu isagu talada guud ee dalka uu qabsado oo 111 milyan uu taliyo halna looga talo diideen shalay way diideen maanta beedaha kale marka Soomaalida waxaad arkaysaa deegaanka Soomaalida oo kale madaxda haysata waxay leeyihiin TDF iyo Tigray baa nagu soo duulay oo nu ka hortageyna oo arsaba ka hortageyna waxay iloobeen kursigan ay ku fadhiyaan iyo madaxnimadan ee hadda ay joogaan iyo wasiiradan inay TDF-ka doorashadan oo ay xalo ogolayn wigiisto oo ogolayn xaylasaasoo soo ogolayn qof Soomaali ah oo wardiyo dalaya ka badan jiray uu sajiyo marka ninkii shalay iloobay maanana waxaan ku qiyaas karaa madaxda deegaanka Soomaalida madax ma aho waa xawayaan waa kirishbeeyo kirishbeeyo oo shaqeeya xabashada weyn mas-uuliyiin laba qadhi kara hadda mas-uuliyiin maanta waxay aamul lahaayeen dadkooda waxay la garab istaagi lahaayeen oo ay xabadda ku bilaabi lahaayeen kaliya taliyahan Abiy Axmed iyo Axmaradan isdaba socda isbaysiga dadkooda katalintooda iyo isu keenida Soomaalidu Soomaali weynta meel walba ay joogaanba midayn lahaa waxay wali sii daba taagan yihiin ninkan dhintay ay naftu ka baxday ee haddana gurguranayo isagoo naftu ka baxday wali sii gurguranaya maya waxa maaya hadda dabra Ibrahim baa la joogaa hadda mardhow waa la qabanayaa kolley ma dheeraanay sheekadiisu ma sii dheero Abiy Axmed xarig loo soo qoorta uun sug wax kalaa sugin meel shaki kuma jiro ana shakigiya ma jiro barsool shaqsiyan shakigiya ma jiro Abiy Axmed sidii Saddam Hussein il daldalay isaga iyo dhammaan la taliya ay kuwii la socday ee la shaqeeyay gacyaalkaas waxaa uu deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed ka mid yahay shakigiya ma jiro in hadhacad lagu daldali doono gudaha Itoobiya TDF-na meel loo dhakanayaa dadka Soomaaliyeedna dhakanaha ay ka galeen TDF kaliya lagama gelin waxa laga galay ummadda 100 milyan Itoobiya ku nool ba laga galay markii laga reebo 12 milyan xabashada waa kuwa soo gaabinaya waqtiga soo gaabinaya wasaaradda Itoobiya taariikhda cusub baan Itoobiya ka bilaabaneysa inta oo sanadkan uu dhamaanin halaga faa'iideysto oo waxa leh Soomaalidu cabsidaan iska daayaan ciidamadan ay ka cabsanayaan Soomaalida wax ay qaban karaan ma jiraan hadii dadku ay hukooda qaataan waxba ma qaban karaan ciidanka Itoobiya wada oo qartan sidaa dhigi meel maal rubin TV laga soo daynayo iyadoo la weyn oo yare oo TDF ay dhacday tagay waxaa cabsida ka baxdo kooda hawo tashadaan gacmaha isqabsadaan waxa dhaxdooda ha iloobaan isbeddelkan qayb muuqda waa inay ka qaataan oo la arkaa hadal loo baahnaa ee cabada dhinaca lagala galaa waxa weeyaan gumaysan waqtigiisa dhamaaday aad soo aad maxaa ku soo gogoynaysaa dadka kale waqtaan siinay marka waxaan ku soo gabagabeynayaa dadaalkan awdaan Silva Jibaar Naxad Bashiir waxaan maray taariikhda ku soo doonta anaguna dadaalkan dhacyada ka wadnaa haddaan jaaliyadaha qurbaha joogaan mahay welibana ku ekaan mayna hadal ku ekaan mayna qoryahanagaanu qaadanaynaa gudahana gelaynaa jaaliyadahana waxaan leeyahay qurbaha ku nool ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda dhammaantood waa inay gudaha galaan aad iyo aad baan matatoolaalka wakaa dadka caqliga li wataan
yo in la ilaahay iska dhaqaaqama dadka aqliga leh waka adarkaysiin waxa la garanaya wartii beelef warbalukaadii beelef gahandaal war wadankan aad maanta aad ku raaxaysanaysiin jigjigada fooqaqa dhaadheer leh asfaaltigan aad baawurka saad doontid boqolkaad ku wadid muu jiray bal intaan isweydii war xabada asfaalti ah maxaa rumay dhistay laba boqol oo sanood bay haysay wadankan dhangagooye iyo dareedaa inta u dhaxaysa iyay daamur yaro dhigtay boord baan soconaynaa adoo boord miina ayaa tegaysay wadanka aad gurigaaga tegaysay maanta boord maad is arkaysiin waxaa lagu dhigisay daamir baa lagu dhisay min hargeysa ilaa adsaaba min jigjiga ilaa goday waxaan ma ayaa ku keenay maa maxaara ku samayn lahatay maanta joogta ilaa baa kuu dhaariyay war adeer beenta eeg waxa weeyaan qofka waa la siiyaa wanaaggiisa waa la siiyaa xumaantiisana waa la sheegaa waxa xumaanta ummadda ku samaynayana qurunkii ku hoos dhuuntay unbay ahaayeen qurunkii ku hoos dhuuntay war ciddida hoosteeda haddaad maalin kasta sifayn weydid qurun baa ku hoos dhuuntaa qurunkaasi boog buu isu bedelaa balba sifayn waa toddobaad bal sifayn waa ciddidaada hoosteeda ku daa boog baad iska arkaysaa toddobaadka labaad qurunkii sidaa tblfta ugu hoos dhuuntay iyaa ummadda soomaaliyeed ummadda oroma leynay yaa ka mid ahaa faashista abiy axmed baa ka mid ahaa isagoo iska dhigaya nin taageersan dowladdii mala zeenaawi iyuu ummadda oromana leynayay imise qurunaa ku hoos jiray war inta leeg bay faa'iide sameeyeen waddanka horumarkiisa amaadna arkayna ay same dhegeseen afkiina bartay yidhaahdeen baadrigiisa yaa noo ogolaa afkoo qurata in lagu hadlo mana loo ogolaa laba boqol oo sanood kiibaa maanta lasoo dhigay arad kiilo gudihiisaa lasoo dhigay mililik oo sidoo isaga u yaala sidii daayeerkii daaxuur gaboobay laguu soo dhigay wuxuu yaallaa guriga ma aragta mustafa cagjir ku jiro mililik baa dhex yaalla believe me or no guriga jigjiga ku yaalla mililik baa dhex yaalla inkastuu mustafa cagjar bada mililig yahay mustafa cagjar tv-ga isaad mooya meel kale lama hadlo muxuu laad waa tv-ga istaa mililig baa iskale carbalwa kaasa hala hadla tv-ya kale lama hadli karayo baadegiiso adan nimanka tblf wanaag way sameeyeen aad iyo aad u fiican iyay sameeyeen ummadaha ethoopia oo dhan iyay u sameeyeen qofka waa in la sheego waraaggiisa halo asalaamu calaykum haye waa la fiican yahay ku socon haye waa lagu maqlaa ku socon so xalinta waa la xalinaya hadda jaba loo dhow yahay coronel abiy oo lasoo qabto unbaa xala abiy intuu meeshaa joogo waddankaasi waddan ma noqonayo dagaal see loo joojin dagaalka horta abiy waa in la qabto kolkaasu dagaal joogsanaya ma waddan baa nool waddanku soo ka burburay ayaa yidhi beenta maxaa u sheegaysaa axmedow war degdega aad soo dhacaya webiga magaranaysaa waxaa weeye awash inay soo gaadheen baa hadda lasoo sheegayaa webiga awash sidoo kale xaggan iyo mataqaanaa ay dhibrabureenna inay
مقرن سال حوي ستح جه لقى قلبه يشجعيان مركا حويان كان عواش يو كل حيسا كرميت في عواش انت ولا حيسا انك صار نعيان مركا على سود ويو جبهة تي دي اف يو على سود ويو مات سوما على سود ويسو حوي بهر بهر سود كان سود ويو كلية على بعض عمه بيشان قلكم سبالة صعطه قنبل على صعطه أو حالا صعدة قومية يتوبرون بالله صعدة وحين يسوي إيمان دونان أرد كيلو أما فين فين المقارن ساقة قوة طلاقة تليا دالك كدب وحين نقان يسايد وقعمان سايسانو وحوي هوس لودا أدعي وحوي أحمارو وحويري قبياغي وينا الله يرحمها قريان لودان وحويري undurmaan haday idan wax badan laaj ku ahaanin biyo durmaan waa sood waa suudaan wayan undurmaan yey laaj ku noqon geed ina ayga hadii la kar waa geed baa la iska xiraa ahmaara geed baa la iska xireyna ta jujiga degan baa laga rari oo dhulkoodi aadi ta goday degan baa laga rari oo dhulkoodi aadi ta waxa wayan inta sharci ku joogi weeyde iyo ayada oo marti ah joogi weeyde waxa weeye halku ka yimid baa lagu xirin beena ma aha waxa weeyaan ama un durmaan la jah ku ahaado wuxuu yiri ashnaa qashtay lahayn hadaan aan amna u bixin buuri waxaan soo dhaweynaynaa ama ma akama kama dhigno ama ma wado anigu in aan la dagaalamahayo qoomiyadaha Itoobiya ee diimaha kala duwan haysta ee waxaan la dagaalamahayaa ninka aan ogolaynin Itoobiyaan ahay aan ogolaynin xuquuq ku leeyahay ee waxa uu dulmi dhulkayga ku joogay axmaarkan diidanahay ee waxaan soo dhaweyn tikreeman soo dhaweyn oroman soo dhaweyn beeshaan gulkumis baan soo dhaweyn hareeri baan soo dhaweyn dhabuu baan soo dhaweyn siidaanan soo dhaweyn uraagan soo dhaweyn gambeelan soo dhaweyn dhammaan qoomiyadaha Itoobiya ee kala soo dhaweyn oon axmaar ka ahayn axmaarana Itoobiya waa 110 million سدح مليون أما أفر مليون بقى إحنا عرض رسمي أو كوتشام إيه وحوي بهردار وقيب يكونر وقيبها وحوي قومي ده وحصاب حي أنا حمارة هين أو حوق لجوه يستي أو حويان أنا حمارة هين أركنا كرين يا كصاب حي والله بقى تنك مليون الشيء جاني سكصاب حي مركب حوي سدح مليون أفر مليون وإنه يسكقبن أنا جو يتوبي يسكقبن هنا geed baan ku xiraynaa geeska afrika wareeriyeen Itoobiya wareeriyeen nabadiid weeyaan xamaar weyn nabadiid waa naftanya marka waxa weeye Itoobiya oo wada socota yaa geeska ga xiri ama un durmaan la jah ku noqoto ama kay gojam iyo baardhaar iyo goondar waxa weeyaan xajeeradeeda ku dibato laakiin finfinne dirnaba jigjiga maqale adi sababa waxaan jeeda awash ee naazireed dhulkaas wuxuu noqon dhul qoomiyadaha kale ay ku raaxaystaan oo walaalo ku yihiin oo ka wada socdaan oo tareenkooda iyo diyaaradooda iyo isu duulimaadkooda iyo wada socodkooda iyo saaxiibtinimadoodu ay socon hayso balse ahmaaro qarniyiin soo gumaysatay oo aabayaasheen laysay oo xoolaheen laysay kusoo waxa weeyaan in rushaysay oo in xasuuqday oo inaan ogolaynay Itoobiyaanahay oo bajeetkeena cunaysay oo waxa weeye qoomiyadaha Itoobiya bajeetkeedii oo dhan ay cunaysay oo ina gumaysatay oo inaan wax baranno ay ino diiday oo magacyadii ay ummadii Itoobiya ka bedesh xataa oo inay kristaan inay magaranaysaa waxa weeye dhaqankooda wax maar sheegto qofku iyo xataa isku dayday oo samaysay ma sadhici doonto waxa lagu jiraa meel aan hadda cidna lagu meysan karin taariikhan cidna lagu meysan karin oo laga aqoon badan yahay oo laga aqli badan yahay oo laga waayo aragtisan yahay oo waxa weeyaan ayada oo uraysa mataqaana waxa weeye gojam iyo goondar in jirtaas iskaga ma garanaysaa gurtalka aad iyo aad baa ma tahay maxaa leedahay imiga madan metelan imiga marka ahmedow waxaan leeyahay waxaan leeyahay way soo dhow yihiin TDF iyo OLA walaalaheen inoo soo halgabay naftood horayaal u baahan in aynu kala hortagno xaleema qoyan xoolo hilib
biyo wax aan heli karo iyo wanaag inaan kala hortagno u baahan oo darteen dabka u soo galay oo darteen u hor istaagay mataqaana beebeega iyo round darteen oo gacansa u galay oo waxa weeye inoo soo dhintay intii soo hadhay ee guulwadayaasha ah ee waxa weeyaan ee naftood hurayaasha ah naftood hurist naftooda inoo hureen keli ah tiree naftooda mayna u hurin keli ah oramo mayna u hurin Ethiopia oo dhan bay naftooda u hurin Soomaali bay u hurin Hanfar bay u hurin Deshaanguul bay u hurin Gambeel bay u hurin Siidaan iyagu bay ilaahay iyaguna ku hurin dhammaan qoomiyada Ethiopia ee naftoodi u hurin markay naftooda u hurin waa inaan ka horgeyno biyo caano iyo mataqaana hilib iyo waxa weeye caleema qoyan waa inaan kala hortagno oon soo dhaweyno oon jigjiyo ku soo dhaweyno oon waxa weeye ku soo dhaweyno nabad qoraxay jarar waxa weeyaan ii sheegay doolo iyo liibaan aan ku soo dhaweyno shabeelle iyo dhaawo aan ku soo dhaweyno oon geel dhale ugu lisno oo magaransa waxa weeye faafan xasiideeda iyo magaransa waxa weeyaan aan ka qayb aan ku soo dhaweyno oo gobol kasta wuxuu hodan ku yahay aan ku soo dhaweyno oo waxa weeye heesti berber suwadkii lagala hortago heesti berber suwadkii lagala hortago calamaantii wada socday ee walaalaha ahaa ee sagaalka calan ahaa lagala hortago oo lagu soo dhaweeyo oo waxa weeyaan Ethiopia walaala ah oo isjecel oo til yaqaane ah ay timaado taasaan u dulbaatumayna taasaan soo dhaweyna taasaanu nahay cid hor istaagi karta ma jirto wiil yaro madax diiran oo isaad iyo telefishin magaranaysa xajir ka dhaanaareeyay oo shalayna xalana ka yimid xalanihiisa xataa kuma noqon karo sharcigaana la hor keeni waxaana weeyaan nambarka 39 buu kaga jiraa liistiga dembiilayaasha ee dalka 39 nambarka 39 mise 38 buu kaga jiraa sharcigaana la hobkeen waxa weeye Israa'iil hadduu galo interpolku way kasoo qabanayaan meel kasta ma badbaadayaan meel ku badbaadayaan mana aad iyo aad baa ma tahay mar telefoon la gurku aad iyo aad baa ma tahay maaragtay xagga iyo canfartan gali doona insha Allah maxaad ka oranaysaa dhinaca canfarta canfartii waa tan maaragtay Cali Muusa maanta aan Maxamed Yaayu maanta ciidanka canfarta aad baa ma tahay Axmedow aad baa ma tahay Axmedow canfarta hadda ka hadlo waqti guule badan guule waaweyn oo waaweyn oo taariikhdu xusi doonto oo warbaahinta caalamka oo dhan hadda ku jirta lagana siidayn doono taariikhdana adduunka ayna ka dhicin yaa waxa weeyaan yaad arki doontaan hadda 137 kilomitir keli ah Addis Ababa ama Finfinne loo soo jiraa waa dhinaca magaranaysa Dhabar Burhaan waana u jeedeeno waxa weeye dagaaladii ka dhacay ka soo bilow 3 hawlgal ayaa soo dhacay oo uu kow ka ahaa Alule One waa gobolka Tigray lagu xoreeyey Alule Two wuxuu ahaa ama Alule Hulad wuxuu ahaa kii meesha la dhihi jiray waltiya ku joogay ee kasoo bilowday magaranaysa meesha la yidhaahdo Almaata kasoo bilowday buu ahaa kii 3 oo waxa weeye lagu soo afjaray lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee Wallo ee caasimada Wallo ay ka mid tahay Dhese ay ka mid tahay mataqaana waxa weeyaan Kombolsho ay ka mid tahay mataqaana ee Kasima ay ka mid tahay magaranaysa magaalooyinkan faraha badan ee ka mid ah dhulka canfarta ee Jirfa iyo magaranaysa Zone Hulad Zone Andi ay ka mid tahay waxa weeyaan kaliya hadda wadadii la yidhaahay xilifka ka maraysay magaranaysa deegaanka canfarta loosoo gudbiraa deegaanka Soomaalida ayay hadda soo gaareen deegaanka hubkan waxaa laga maqlayaa Gawaani iyo waxaa laga maqlayaa magaranaysa meesha la yidhaahdo Garmeytu iyo waxaa laga maqlayaa ii sheegay meesha la yidhaahdo Cadeyto iyo Cumbuso intaba deegaanka hubka laga maqlayaa laamidan uu soo gaaray waa soo dhaweynayna dhinaca canfarta hadda ka hadlo ummada canfareed madaxweynihii hore canfarta khayr Allah siiyo waxa weey taliyihii wakiil badan oo ciidanka New Boliska canfarta ah waxay ka qayb dagaalamayaan ama ay garab socdaan ciidanka Tigray Maxamed Yaayo ciidanka OLA haye Maxamed Yaayo baa la yiraahdaa ciidanka hoggaaminaya
shacabkuna wuu taageersan yahay, shacabkuna EPRDF iyo Berber Sibojki iyo nidaamka sharciga ee kala magaranaysa waxa weeyaan qoomiyadaha Itoobiya uu soo dhaweynaya wuuna dareensan yahay. Laakiin wiilkan yar ee madow ee refref kalehe la yidhaahdo waxa weeyaan awal arba iyo tiim kala socda.